الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قيبتا تي في قرنكا آدي آد باو بحسنتين باو خشدان نصاب باو قتين وانا نكفر حسن عنا النوت تمادان وايو وح علوشي يدو كتشرة وندون انينا المشعب كيدد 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 كارسين يعني هل كان كوهينا كل كهدان نوت تمادان آدي آد باو بحسنتين نورا في موضوع يرير بان كهد الدونة dhowrka arrimood yar yar haddii aan gafo oo dad wax iga tirsadaan raallibayga noqon doonaan haddii wax wanaagsan oo aan ku hadlana insha Allah siday u tahay baa loo qaadan doonaa maalmo dhaweyd marka u horeysa sixir barar baahsan baa dalkeenna ka jira sixir bararka baahsani madaxweyne siilaaye waqtiguu joogay wuu jiray madaxweynahan cusubna isagoo jira buu la kowsaday dabadeedna madaxweynaha qaranka madaxweyne muuse biixo cabdi wuxuu u saaray guddi kolka aniga aragtidaydu bal waxaan ka bixinayaa sidii loo waajahay iyo sidii loo maamulay inay sidii saxda ahayd iyo inay wax ka inay si ka duwan ay arrintu tahay ayaan ka warrami doonaa sixir bararkani runtii waa aafaqran waxaan is leeyahay xukuumadda cusubna iyo xukuumaddii ka horreysayna waa waxa ugu culusi horyaalla waayo dadkii oo dhan bay saameynaysaa danyartii runtii waa arkaysaan maanta shilinkeenni halku marayo inankeennii askariga 500 kun buu qaadanayay $100 buu ugu qiimaysnaa maatana halku marayo sidaa daraaddeed waa faqra anu waxaan is leeyahay sixir bararku weli halku nagaga yimi iyo waxaynu ku daweynayno maynaan fahmin yaan anugu is leeyahay sixir bararku waynu soo jiray qaran baynu ahayn Soomaaliland ilaa madaxweynaheenni Maxamed Ibraahim Ciqaab wuu jiray shilinkeenna Soomaaliland maxaa maata qiima riday maxaa maalintii inay Ibraahim Ciqaab noolaa madaxweynaheenni geeriyooda allah u naxariiste maxaa qiimo u yeelay maxaa daahir riyaalo kaahin qiimo u yeelay maxaa madaxweyne siilaayo markii hore shilinku uu kici waaye qiimo u yeelay waxa weeyaan innagu waxay nahay dowlad aan la ictiraafsanayn oo lacagta isticmaalaysa dalalka ay wax ka soo iibsadaan aanu tallaabeyn baynu nahay mar walba waxaa jirta baahi lacageed oo kale aynu u baahanahay inaynu dalkeenna wax ugu soo iibino taasaa keenaysa horta marka ugu horreysa sidaan qabo anigu sixir bararka markayna qabatay baahi dollar iyo qof waliba wuxuu raadiyay dollar haddaba dollarkii muxuu inagaga jabayaa anigu waxaan qabaa waxa laf dhabar u ahaa oo doolarkay naga garaaci jiray oo inaga jabin jiray neefkeenna nool ee xoolaha neefkeenna nooli ee xooluhu waxay naga qadan jiray dalal badan sacuudi arabiya ayaa number one u ahayd yeman baa ku xigtay abudabi baa ku xigtay cumaan baa ku xigtay gadar dalal badan baa xoolaha naga qaadan jiray waa ogtiinoo dowladdii sacuudigu xoolihi way xidhan yihiin yemenna oo dalka labaad ahaydna dagaal baa ka dhaco xoolo naf leh ma tagaan sidaa daraaddeed waxa la waayay lacagtii adkayd ee dalkani soo geli jirtay markii la waayayna sarifku wuu kacay qof walibana dollar buu raadi ta labaad waa inuu jiraa neefkii xoolaha haddii la waayo wax kale oo bediilkeeda inu la nimaadna tiina lamaynaa niman metel Itoobiya iyo waxaynu kasoo qaadanaynaa intaasoo qudradana dollar baa lagu bedelaya waxa weeyaan waa inaynu inagu wax soo saar marka u horeysa la nimaadnaa kolka waxaan is leeyahay anigu weli maynaan waajin runta waxa weeyaan nimayo lacagta adag waxaynu kaga maarmaynaa dalkeenna wax soo saar lala yimaado dabadeedna aynu caalamka u iibgeyno dabadeedna aynu lacag adag xello ambaha dheeraato ambaha fogaate xalku wuxuu ku jiraa
inaynu helo neefkeenna xoolaha sidaynu u furi lahayn inaynu raadinno oonu khayr badan anigoo ganacsatada xoolaha dhoofisa ka mida khayr badan aanu rajaynayno dhaqso in laynoogu furo aanu rajaynayno. Wuxuu ku jiraa inaynu haddii ilaahay baydinkee wax soo saar la nimaadno oynu lacag adag raadinno. Qoladan anigu shirkadaha waxaan leeyahay dahabshiil iyo talasoon, waxa laydinka baahan yahay inaad dalka maal gashataan oo sidii dalkani lacag adag ugu helilaa aa ka talisaan. Maalmo dhaweed waxaan arkay dahabshiil oo baabuur xayaysiinaya oo dalkiina wax ka gashay ee xesheen wax soo saar gudaha sameeya oo waxa sameeya haddaa laba dhowr togoo quruxidhaan oo qudradda dibadda inagaga imanaysa doolarku inaga soo gelaayo aynu ka baaqanno nimayo sixirbararka waynu ka baxaynaa. Sixirbararka intaasaan ka odhanayaa inaha cusub hallanala shaqeeyo ayaan leeyahay. Kolka runtii waxaan isleeyahay Somaliland wax wanaagsan bay haysataan, nabad bay haysataan, nabad bay ku naaloonaysa. Waxaa kaloon madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland leeyahay arrinta beri ka taagan madaxweyne ha loo gurbado shacab iyo xukuumad ahaanba ha loo. Shaariicda aan sameeyey ganacsiga waxaan u malaynayaa anigu waa la iga waaweynayo ganacsiga rag badan baa dee iga waaweyn. Waxaan isku tariyaa dhalinyarada ganacsiga ku jirta, dhalinyarada ganacsiga ku jirta. Kolkaa xoolaha nool waan ka shaqeeyaa, raashinka shirkadda aan ka mid ahay baa soo dejisaa. Waxaan ku jiraa mashaariic dhaqidda xoolaha, waxaan ku jiraa taaimaka wax beeristoon u xidhay inaan sidaan qudradaha qablaaana ugu soo saari lahayn dalkeena oo imika ugu bilowo sanadkan aan fikirkaa qaatay baa jirta. Hase ahaatee waxaan isleeyahay anigu mashruucaan ugu faraxa badanahay, markaan dhex joogana ugu habisanahay, uguna dhibta badan ee aan isleeyahay wuu dhib badan yahay, haddana dhibtiisa aan raallida ka ahay waxa weeyaan mashruuca dhaqidda xoolaha oo ah in xoolaheenni la dhaqo, in la fadhiisiyo, in dadkeenni caano fiican oo tayale loo keeno, in dadkeenna la baro in haddii ilaahay bidi neefka in la fadhiisan karo, in dadka kaa ag dhow aada caawisid haddaad adigu wax badan beertid oo konta reer ku berber degan yihiin dee geelaaguna gaajo bixi maayo ayaguna gaajoon maayaan. Kolkaa anigu waxaan isleeyahay miyigu waa runtii waa duruufo adag iyo waayo adag baa ku xeeran. Hase ahaatee waxaan isleeyahay wax kastay joogaan waa horumar dalkayga aan ka qabsanayo. Waan ka jecelay ka dabadda ay markastoo aan wax dabadda u diraayo amba aan wax dabadda ka geenayo, waxaan ka jecelay ka aan miyiga iyo geela iyo ariga la joogo in aan goolka qaataban ka jecelay.